shirkani oo ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta iyo tababarada waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay degmada Cabdulcaziis ee magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubna ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay midowga Yurub, wasiiro ka tirsan kuwa maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo shirkaasi goobjoog ahaa. Shirkan ayaa waxaa lagu lafagurayay in xilligani muhiim ay tahay in waxbarasho la siiyo carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka iskuulada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiiru dowladaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulla Xaaji Cali, oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay ka go'an tahay sidii ay u tayeen lahayd waxbarashada Soomaaliyeed, isla markaana doorkeedu ugu muhiimsan ay saari doonto siyaasadda sida uu tilmaamay. In kor loo qaado tayada adeegayaasha waxbarashada qaranka, haddii ahaan lahayd heer dowlad goboleed iyo haddii ahaan lahayd dowladda federaalka, in la xoojiyo tayada waxbarashada dalka, iyo in hadda wixii ka dambeeya wada shaqeyn rasmi ay yeeshaan hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka ah oo ay iyo maamul goboleedyada dhammaan. Run ahaantii, marka waxaan dhihi karnaa qodobada ka soo baxay shirkan jaraa'id waxay tahay in Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha ugu horreysa EU-da in la isla qaatay dalkan waxbarashadiisa, in wax laga bedelo, inuu horey usii socdo. Be here today on behalf of the European Union and to be able to celebrate. Sidoo kale waxaa ka hadlay shirkaasi looga hadlayay waxbarashada Soomaaliya mas-uul ka socday midowga Yurub, waxa uu ka dhawaajiyay in ay soo dhaweynayaan isla markaana ay sii wadi doonaan waxbarashada la siinayo carruurta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi ka hadlay xubno ka tirsan kuwa maamul goboleedyada, waxay ka dhawaajiyeen inay soo dhaweynayaan isla markaana muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato waxbarashada carruurta Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan oo muxuu ahaa lagu furay programka seedka. Dhammaantiin waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno mashruucan. Sida mashruuca ku qoranna waa mashruuc ballaaran oo kani uu kaga duwan yahay mashaariicdii hore, in wasaaradaha waxbarashada capacity building iyo horumarinta wasaaradaha in aad iyo aad u taaban doono. Arrinkaasna waa arrinka aan leenahay baahida ugu weyn oo waxbarashada haysay. Mashruucani waxbarashada oo iska kaashanayaan midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxaa ku baxaya qarash ahaan sida la sheegay 9 milyan oo euro. Cabdiraxmaan Waabiri, Sumnews, Muqdisho.